saar halgan oo kamida dadkii dalkan iyo dadkan ba u soo halgamay waqtiyada dagaaladu ka socdeen sanadada badan qaadatay si looga xoreeyo taliskii maxamed siyaad barre haatanna ku hawlan inay kamid noqoto xubnaha ugu firfircoon siyaasadda Soomaaliland siyaasi saar halgan maanta golaha guurtida Soomaaliland waxay meel mariyeen xeerkii doorashooyinka Soomaaliland oo muran fara badan uu ka taagnaa dhinacyada saami qaybsiga kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ka sahra halgan ahaan sideed u aragtaa arinta bismillaahir rahmaan rahiim a'uudu billaahi minash shaydaan rajiim horta way ku saxsan yihiin golaha guurtida iyo wakiiladu waayo waxaan tuseen inuu dalkan yahay dalkii ragga oo aan dumar looga baahnayn laakiin mid baa jirta beelaha laga tirada badan yahay horta iyo baahi gaara ay leeyihiin laakiin dumar ahaan anigu waxaan qabay inaan baahi gaara lahayn dumarkii annaga dhibteedu xubintan anagu isku maqnayn baana lagu maqan yahay waxaad shalay toolo oo kale markaad daawanaysa anu xisbi kuma jiro laakiin haddana dee qarankan xil baa naga saaran shalay toolo markii la codeynayay loo codeynayay xisbiga kulmiye dadka inta ugu badan ee joogtay dumar bay ahayd inta loo codeynayana rag bay ahayd marka waxay u baahan tahay in meel fog laga soo dhiso xisbiyada laftigoodu ay ogolaadaan dumarkan la joogay quruxda badan ee uunsiga soo shitay ee bacweynaha soo xidhee makeupka soo marsaday iyagu shaadhii su-aal keliya kusoo dhacaanay kharashku galay inay dee xaqooda siiyaan baa loo baahan yahay waayo quruxdan meesha taagan iskama taagna hambay leedahay waxbay doonaysaa guurtidan iyo maxay ahayday iyo golahan wakiiladuna dee horta golaha wakiilada isagaaba qaayro sharci ku fadhiya oo qaayro sharci maxay ahayday mushahar ku qaata oo qaayro sharci wax ku sharciyeeya isagii baan sharci ba ku fadhiyinoo intii yarayd ee dalkan iyo dadkan lagu dhisi lahaa ee cashuurtii yaraydana laga qaadayay iyagaaba dib loogu fangareeya laakiin mid unba aniga maxay ahayday shaki iyaga jira nimankaasi waxay ahaayeen motion quutayaal bay ahaayeen ma laga yaabaa wixii laga siin jiray berigii hore mashaariicdii mashruucyadii lagu marin jiray ee lacagtii la bixin jiray inay waayeen taasina ay tahay midda annagana la kulanto noqonnayba sakaaradii burka la kulanto haddaana intaa helaynin maxay ahaydayan ayhadday intaa helaan ay marin lahayd oonay ahayn de waxba wax qarsoonba maaha wax lagu xantana maaha oo wax cad iyaguna ogyihiin oonan odhanaynin maxay ahaydayan maantaa bilowdeen waayo idinkaa waxaan samayn jiray markaa tiiba weydeen baa laga yaabaa anaguna waxaan noqonay dumarkii sakaaradii burka la kulantay ta kale waxaa muhiima inay dumarku ogaadaan inay iyagu isku tashadaan muhiimadu waa taa taasaa muhiima laakiin haddii dumarkii iyagii sixininayaan maxay haydayeen ay ka fakarayaan heblaayo maxay kaaga dheeraysay qofka biniaadanka ilaahay baa sharaf siiya ilaahay baa karaamo siiya calafka wuxuu u qaadayna ilaahay baa siiya marka inaad walaashaa u ogolaato inay han yeelato oy soo baxdo oy wax samayso waa muhiim waayo adiga way ku fahmaysaa sidaadoo kale hooye weeyaan sidaadoo kale caruur baa iskuulu tegaysaa sidaadoo kale suuqii bay tegaysaa sidaadoo kale way labisanaysaa sidaadoo kale waa qurux badan tahay marka waxaa muhiima dumarow inaynu inagu wax isu ogolaano muhiimadu waa taa laakiin waxaad ku taamila qaadataan idinkoo intaasoo kun oo dumara oo dhex fadhiyey xisbi alxaakimkii in shan nin laydinka doortay laydinkala doorbiday gacantana taaga laydiinood ugu rideen taas ayaad ku taamila qaadanaysaan xisbiyadan la sheegayaana waa reero saddex nin aysaaqunba haysta waa reer weeyaan marka runta laysu sheego akhra ma maxay ahaydeeyaan ma mid baa dhinaca iga maraya xisbi qabiil weeyaan xisbiya reero weeyaan anigu waan farxayba maalintii layidhi xisbiyadaa la furaya waayo dee waxaanu ku biiri lahayn xisbiyada beelaha darafyada aynu ka qayb geli lahayn kuwaasaaba dadka waxu ogole laakiin nimankan isaaqa la yidhaa cidna waxba uma ogola iyaguna waxba isuma ogola taasaa ayaa biyo kama dhibcaana waa n g o-yi ay leeyihiin iyagu